gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya cali saciid faqi iyo labadiisa ku-xigeen ayaa shir gudoomiyey kalfadhigii afraad kulankiisii afraad ee baarlamaanka, kaasi oo maanta lagu ansixiyey xeerka shaqaalaha aan dowliga ahayn. waxaa soo xaadiray kulanka 46 xildhibaan xeerka shaqaalaha aan dowliga ahayn oo baarlamaanka ay horkeentay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya. waxaa golaha ka horjeediyey wasiirka shaqada arrimaha bulshada koonfur galbeed soomaaliya. kuwdan qofka soomaaliga ee koonfur galbeed ama dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya joogo, xuquuqdiisa uu ilaalinayaa, dowladdana waxay u tahay dan si qofkaas asigana u noqdo qof u baxsho cashuurta. marka aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin mudane gadoomiye, gadoomiyaal, mudane Ali Marweyn, waxaa sharaf ah idinka codsanaynaa inaad shaqadaas noo marmarisiin. Doo dheer kadib waxaa la gudagalay ansixinta xeerka shaqaalaha aan dowliga ahayn. waxaa ogolaaday 46 xildhibaan ma jiro wax aamusay ama diiday, sida uu gudoomiyaha ku dhawaaqay. waxaa kalfadhiga afraad ee kulankiisa afraad isugu yimid 46 xildhibaan kuwaasoo ka dooday sharciga shaqaalaha aan dowliga ahayn. dood dheer kadib dhammaan xubnaha golaha wakiilada koonfur galbeed ee soomaaliya waxay ansixiyeen, oo inta fadhiday maanta 46 waxay ansixiyeen sharcigaas. wax diidayna ma hayno, wax ka aamusna ma hayno, sidaas ayuu maarkin oo sharcigii ku ansaxay. Abshir Cabdi Abshir Eysi, Warbaahinta City. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.